assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muqaalkan aan maanta noqon doonaa dabcan muqaal aan idinka ballan qaaday waqti ka hor ahna muqaal aad aad runta iga socodsateen khuseyana qaybteen ku baran jirnay ethical hackingka hore ethical hacking waxaan ku soo sameynay qaybtiis inuu ahayd seriaska wuxuu yahay qaabka loo diyaarsado lab ethical hacking adigoo adeegsanaya kombyuter isla muqaalka waxaan ku sheegay haddii aanad kombyuter helin amaba aad tahay qof yacni kombyuter aan waqti u helin laakiin aad u adeegsada telefoon qaabka yacni telefoon laftarkiisa ugu diyaarsan karto labka isla kii aynu diyaarnay oo dhammaystiran nasiib darro waxaan ku hadlaya waa android laakiin weli iphone kagama hadlayo qaabkaad ugu diyaarsan doonto maadaama asxaabta intooda badan ay sitaan android qaabkaad ugu diyaarsan karto lab ethical hacking oo dhammaystiran oo aad casharada ku jeebiso telefoonkaaga muqaalka waxaan kaga hadli doonaa labadaba telefoonada root garaysan ee yacni awoodda u leh inay root ku sameeyaan telefoonkooda iyo telefoonka aan root garaysanaynba labadaba waxaan kaga hadli doonaa qaabka lab loogu diyaarsado aad ku barato casharada ethical hackingka inagoo step by step isula arki doona qaabka telefoonka root garaysan uu samayn karo iyo qaabka telefoonka aan root garaysnayn ama aan jailbreakingka lagu sameynay uu isna u heli doono inuu lab diyaarsado uu ku barto casharada ethical hackingka intaa waxaynu raacay muqaalaynu soo socda waxay noqon doonaan innaga oo baranayna lessons ama casharo insha allahu tacaala intaynu ka gaadhno haddaba muqaalkan saa dagur kuu sheegay waxaan kaga hadli doonaa android qaabkaad ugu diyaarsanayso lab dhammaystiran oo aad yacni kubaraad ku jeebso casharadeena soo socda casharada soo socdaan waxaa u badantay inaan kombyuter adeegsado laakiin has odhan yacni waa kala mid kombyuterka waxaan ku samaynayo aad isla adiguna telefoonkaaga ku samaynayso bal haddaba saxan inagu dheeraan muqaalku muqaal aad u dheerna ku noqon isulana aragno muhiimadda muqaalkeena ku soo dhawaada muqaalkeena maanta imika waxaynu haddaba soo gaadhnay qaybta installationka ugu hore waxaan ku bilaabanaa telefoonkaagu hadduu root garaysan yahay qaabkaadi yacni u samaynayso maqaadigagan muqaalka daawanaya haddaan telefoonkaagu root garaysanayn waynu arki doonaa haddana islayadana qaabkan ugu duubin isla muqaalka dhexdiisa qaybta dambe laakiin waxaan ku horeynayaa qaybta telefoonaga root garaysan maqaadi aanad telefoonkaaga root garan ama waad isdhaafin kartaa ama waad daawan kartaa si ay aqoon kugu noqoto inkase aad ma root garayso telefoonkaaga si aad u garan kartid haddaba halkan waxaa yaalaa labo fayl si muraadeedii ka muuqata waa kaaliy waa faylkaas fayl systemka systemka aynu ku baran doono ee ah kali iyo ka kale oo ah applicationskii maqaa mid waa systemkii oo fayl systemkiisii iyo faylishiisii ka kale waxaa weeye isaguna ablabadii application ee fayl systemku adeegsanayeen maqaan waxaan adeegsanayaa twrb recovery kadib waxaan ku duubayaa faylkay ku qorantay majeskii kali kaa markaan ku duubo inaan soo noqono ayaan ka kalena ku duubaya balse waxaan u baahnay inaan ku fahansiiyo faylkay ku qorantay kali dash full ama yacni faylka labada sayskiis weyn ee faylka aan selecti gareeyey ah waxaad samaynaysaa inaad tidhaahdid cut waad kad garaynaysaa kadib waxaad dhigaysaa intaad one step back tahayd ayaa telefoonkaaga qaybta storagekiisa caadiga ah aad ku baasta garaynaysaa storageka maka lasoo galo telefoonkaaga inta aanad folderada sii kala gelin storageka guuda mainka ah ayaad ku baasta garaynaysaa markaad isaga storageka ku baasta garayso telefoonka waan baktiinaya waxaa igu hadhay folderkii haddaan ku noqdo aan noqdo folderkaygii waxay ku hadhay majeska kaalinkay ku qornayd markaa waxaan odhanayaa ignore waan ka noqonayaa kadib waxaan aadayaa telefoonkayga qaybta recoveryga maqaa telefoonka waan damaysaydii ka muuqata muraayada waxaan aadayaa qaybta recovery modeka kadib waxaan soo xulayaa faylkay ku qornay majeska kaali kadib markaan majeska kaali kusoo shubo ayaan haddana ku duubayaa inta hadhay ama ka fayl systemka ah maqaa telefoonkayga hadda u sameeyey waxaan isku taabanayaa telefoonada marka recovery modeka la joogo way kala duwanya batonada qaar labada saraa la isku taabtaa qaar labada hoose qaar labadan baa la isku taabtaa maqaanu hadda kaygan oo kale waxaan isku taabanayaa power batonka oo idii muuqanaya oo kana iyo kaa oo ah codka telefoonka hoos looga dhigo maqaan isku qabta baluxa soo baxaynu aragno saa aragtaan qaybtii telefoonkayga baan imi systemkiisii waxaa idinka muuqda restore boot loader iyo wax la mid ah waxaan aadayaa hoos baan u degayaa waxaan aadayaa qaybta ay ku qoran tahay recovery mode qaybtan ayaan imanayaa qaybtan markaan imaado waxaan taabanaya mar labaad power batonkaygaan taabanayaa power batonka si aan qaybtaa usii galo telefoonkayga hadda recovery mode buu kusoo kacaya oo twrb gii baa soo kacaya halkaas ayaan imika kaga duubayaa majeskii kadib baan u gudbayaa inaan ku duubo kaligii sugna maka waa kaata twrb ga soo kacay
waxaa waqti yar qaadanaysa hadda telefoonkaaga aad ku sameysay markaa uu neegina saqibta usra san install naxruju xan aad uga digay hadii aanad xirfad telefoonkaaga lahayn fiican oo telefoonkaaga nu root gelisay qaybahan soo gaarin waxa laga yeebana hadda dadka qaybta web ko kala tagta ama qayb kamida inaad telefoonkaaga baad ka dhigi karto waxa la adeegsan karo oo telefoonkaaga aad yani breaking ku sameyn karto waxa waxaan tagay install waxaan tagay host baan u dagayaa waxaan baarayaa folderka uu jiray oo alarms igu qornay folderku waa ka alarms baan tagayaa kadib saartan faylkan u baahnaa images-ka kaali waka kaas ayaan ku duubayaa hadaba aduu halkan ma joogto saas ayuu xulanaysaa faylka ma kan xulo ee qaabkan igu soo baxo waxaan dooranayaa install qaabkan aan jeedayaa saas aan jeedayaa aniga hore ayuu igu duuban yahay laakiin mar labaad baan hadana ku duubayaa bal aan eegno suu qaato aniga hore ayuu igu duubnaa kaali oo telefoonkayga hore ayaan ugu shubayba laakiin hadana mar labaad saaragtan wuxuu leeyahay wuuna ka saaray uu ku shubay kii hore igu jiray buu ka saaraya soo mid labaad ku shubaya wax kale ma sameynayo muqaadiga aduu xitaa hore kuugu duuban yahay waad ku sameyn kartaa dib male muqa xogaa tembe yar qaadanaysa inta uu ku shubayo ee uu dhammaystiranayo okay uu dhammaystiray saaragtan waxaan dooranayaa reboot system telefoonkayga dib u soo daar telefoonkaygu dib buu soo kacayaa okay hadaba waxaan isla tegi doonaa bal imika labada application maadaama saa ugu duubay qaabkan ugu samey ugu dhammaystiray file systemka folderkii haddaan idiin sheego mar hore faylkii aynu qaadnay telefoonka dhexdiisa iska dhignay systemka ee kaali full system ku qoray kiiba hadaba inta imika inoo hadheen ku samaynayna kaa marka ta qaadigto applicationka ayaa dhex gelaysaa applicationka marka taa usoo dhex gasho isaga ayaa isla automatikala faylka inuu halka yaalo ka baadhaya kadib buu helayaa kadib buu ku dhammaystirayaa installationka file systemka hadabaanu taama samaynayo waa idin tusayaa qaabkaad u samaynaysaan laakiin ma samaynayo maadaama muuqaalkaan doonayo inaan kaga hadlo qaybta dambe haddana telefoonada aan root garisna sidii yacni loogu duubi lahaa systemka marka ma soo qaadanayo taa maadaama uu qaadanayo yacni laga yaabo inuu ilaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kuu qaato faylkaas iyo faylasha aan kaga hadlay muuqaalka dhan waxa yaalaan telegram channelkeena marka faylka intuu kuna duubayaa ilaa 10 daqiiqo ka badan karta maqaaday dabcan muuqaalka ma doonayo inuu 10 daqiiqo inaga hor istaago waxaan u gudbayaa qaybtiinu xigta ee muuqaalka aan kaga hadli doono ka bartaan isla aragno qaabkan ugu duubayo inta hadhay telefoonka ping hanga furaya okay saan telefoonkaygii halkan aragtaan binku ka furay haddaan xaggan u leexdo saa aragtaan folderkan aanu imanayaa folderkan waxa igu jira labadii application waa applicationka waa labada application ee telefoonkaaga ku duumaya marka aad wadadana soo maray soo marto saa aragtaan mid waa NetHunter oo waa calaamada leh ka kalena waa terminal maqa NetHunterka calaamada leh baan aadayaa anigu marka aad mo systemkan u baahnayn telefoonka inaan ku duubno applicationadiisa waa tan laakiin waxa hadhay systemyadii uu ku shaqeyn lahaa background-ka ee file systemkii marka waxaad tagaysaa qaybtaas aad ku dhufanaysaa qaybta aad ku dhufato waxaad tagaysaa kaali ch root manager qaybtan aan tagayaa qaybtan waxaan tago waxaan taasan dooranaya hadda aniga uu ku duuban yahay laakiin adiga marka uu halkan kuu soo qabto install baad odhanaas hadda haddaanu remove idhaahdo wuxuu soqmanaya install maqa installku waa laba download inaad soo download garaysato uu ku weydiinayo iyo inaad yacni faylka systemkaaga ay taallo haddii aad tirahdid download isagaa markaa internetka doonayo download garanaya haddii systemkaaga ay taallana install maqa aniga oo kale hadda systemkaygai taallaa maqa install baan dooranaya inkastu usan i weydiinba aanan doonaya inaad sameeyana maadaama time qaadanayso laakiin adiga halkaa imika remove ch root iyo admin package ku taallo adiga waxaan kugu soo qormaysaa halka remove-na waxaan kugu soo qormaysaa download halkan admin packages-na waxaan kugu soo qormaysaa install hadduu systemkaaga yaallo maqa taa systemkaaga inuu yaallo aad dooranaysaa kadib qaabkaas ayuu ugu duubayaa systemkaaga oo ugu dhammaystiraya applicationka hadaba waxaan doonayaa inaan kaalintaa kusoo koobo waan ka noqonayaa hadaba waxaan doonayaa inaan qaybta dambe u imaado bal ka hor haddii aan telefoonkaaguba aanu root garaysnayn taana xalkeedu waxa weeye isla iyadana applicationka kale ee halka inoo saaraan application kale ayaa inoo yaalla meesha haddaan kusoo noqdo oo halkan yaalla saaragtaan waxaa loo yaqaanaa termagas applicationkaas ayaad adeegsan kartaa runtii haddaanu telefoonka root garaysnayn applicationkan kale ma noqonayo application aad ka hesho boqol kiiba boqol waxaad kan hadduu telefoonkaaga root garaysnayn aad ka heleyso balse laakiin at least waa mid aad boqol kiiba lixdan ama toddobaatan ka heli karayso waxaad halkan ka helaysay si fiican ugu practical garan karto hadaba qof kastoo aanu telefoonkiisa root garaysnayn termagas buu download garaysanaya oo termagas waxaan ka helayaa waxaan ku xirmayaa internetka waxay ku jirtaa play store-ka waxaad tagaysaa play store-ka kadib halkaas ayaad kala degaysaa waan ka noqonayaa waxaad tagaysaa telefoonkaaga play store-kiisa okay
balay store-ka telefoonkaaga ma qadso gasho ee qaabkan u timaado ee halkan waxaad ku qoraysaa teer magas okay telefoonka search-ka saarna soo baxo hoga telefoonka gaya yar u salaaday teer magas ayaan ku qoraya maqaw halka calaamad ku soo saaray hadii kale magac saasad qoraysaa hadii kale waba halka taala halkaas ayaan ka dooranayaa isla markii iyadoo icon-keedu wii soo qabtay maqayada ayaan xulanayaa marka xusho tayar magas qaabka fudud ayaan yadana install maqaanka hadda ugu jirta open baan oranayaa waarkisan waxay taalay telefoonka screen-kiisa marka iyaduna qaabkaas fudud ayaad adeegsanaysaa maqaadii telefoonka root gareysan yadan root gareysanay labada qaab ayaad adeegsanaysaa inkastoo telefoonka root gareysan aan kula talinayo inuu adeegsado application-ka laakiin hadan telefoonka root gareysan no problem kan kale ayaad adeegsanaysaa muqaalka intan aan ku soo afmariyo xarajeen inaad muqaalkan wax ka faa'iiday hadii aad muqaalkan wax ka faa'iiday oo ay dhacday fadlan muqaalkan like saar hadii aanad waxba ka faa'iidin waqti uu kaa lumiyay aan runtii rajeynayna iyadana dislike dheh muqaalka hadii aad channel-ka ku cusubtay ama aad aragto midaan mustaqbalka wax ku faa'iideysana inaan ku soo ama subscribe saar inta muqaalkanka ku xiga aan ku kulmi doono annagii dib ka waxaan rajaynayaa akhir wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.